wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay dalka Itoobiya u dirtay dhakhaatiir takhasusaad kala duwan ka soo diyaarin doona cilmiga caafimaadka u baahi weyn bulshadu u qabtay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye ayaa ka hadlay dufcaddii koowaad ee dhakhaatiir takhasusaad kala duwan ku soo diyaarin doona dalka Itoobiya. Imtixaanka imaatinkiisa halkan la keenayay waxaa la socday tasiilaad iyo kharashaad la socdaa, kuwaas oo laga doonayay wasaaradda horumarinta caafimaadku in ay ballan qaado inta aanu barqad caddaynin ee aanu kula noqon qoladii imtixaanka qaadiseen oo dhan imtixaankaa diyaar baanu nekaalaya. Marka aad haysa miisaaniyad dowladeed, waxaa la eegayaa madaxdayda miisaaniyadda dowladda, bajetkaasi ma ku jiraa mise kuma jiro? Waxaa ka mid ahaa tigidhadii ay ku imanayeen dhakhaatiirtu, waxaa ka mid ahaa PRDM-kii muddada ay halkan joogayeen oo inta timid nin walba $3,000 dib loo siinayo PRDM-kooda ahaa. Waxaa ka mid ahaa hoolkii lagu qaadayey daabacaadii iyo tasiilaadkii kale. Lacag runtii buuran oo miisaaniyadda dowladda waqtiga aan ku jirin bay ahayd. Waxaan mahadda ugu horeysa halkan ka siinayaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo markii aanu arrintaa ula tagnay isla markiiba isaga oon dhanka iyo dhankaayaga yidhi arrintaa ku dhaqaaqa wixii idinka dhinman aniga weydiiya. Madaxa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Cabdiraxmaan Ibraahin ayaa u mahadceliyay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud iyo bahda dhakhaatiirta ee la dirayo, oo uu tilmaamay inay dadaal iyo samir badan muujiyeen. Runtii kacdu shaqaale ahaan sharaf bay noo tahay, waana nasiib runtii ay dheer yihiin wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee maanta mas-uulka wasaaradda horumarinta caafimaadka, in tacab la geliyo dhakhaatiirta reer Soomaaliland oo ah qaar dalka markii hore wax ku bartay. 5 bilood bay hawshan socotay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa runtii madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Xilliga hawsha dhakhaatiirtu ay socotay sidii fiicnayd uga qayb qaateen. Dhakhaatiirtu nidaamka ku yimaadeen waxay ahaayeen nidaam imtixaana. 60 dhakhtar ayaa soo ablay gareeyey markii la shaaciyey imtixaanka in loo galayo takhasuska, oo dhammaantood reer Soomaaliland oo ka kala baxay jaamacadaha dalka iyo qaar dibadda ka soo baxayba. Wasiir ku-xigeenka Soomaaliland u qaabilsan Itoobiya Barkhad Kaari ayaa ka waramay hanaankii loo soo maray qorshaha takhasusaadkan dhakhaatiirtu aanba baxayaan. Mudane wasiir, waxa caawa gadaashaada ama xagaaga dambe fadhiya 25 dhakhtar oo mujaahidiina, ereyga haddaan isticmaalo waa isleeya xaq baad u leedahay. Waxaa fadhiya dhakhaatiir 3 jeer imtixaankan galay, iyagoo jeebkooda kala baxay ama bixinayay kharashka socdaalka, tigidhka, hudheelka, dal shisheeye, qurbanacas intay yimaadeen u bareeray inay 5,300 arday imtixaan la galaano Itoobiyaan. Ardaydaasi mar bay galeen fursaddu may saamixin, mar labaad bay galeen haddana uma saamixin, mar saddexaad ismay dhiibin qaarkood walow tiradu yar tahay, markii saddexaad Ilaahay bay gacmaha hoos dhigteen oo Hargeysa ugu timid oo hoolkan haddaanan qaldanayn ama hool kale u ahaa kan aynu joogna haddaanu hayn, baa imtixaanka lagu galay. Dr. Maxamed Siciid Khadar oo ku hadlaya afka dhakhaatiirta takhasusaadka ugu baxaya Itoobiya ayaa ka dareen celiyay, waxaanu yidhi mahadnaqa markaan ka yimaado qodobka labaad waa dardaaran. Dardaarankaasi wuxuu xusay waa annaga dhakhaatiir ahaan waxaan matan laba qarankaygii, waxa annagana laga arko ayuunbaad Soomaalilandna laga arkaya. Haddii annagoo isku duubanna la arko oo wax baranaynaa oonu kadib u dhaca la soo hiijiyo kahor u socona si dhiirigeliyo wadajirkeenna caddaynaysaa iyo bulshadeedii. Markaan u soo noqonno xaaladda dalka caafimaadka, waynu ogna maanta cusbitaalada waaweyn ee referalka ama regionalska specialty ugu badan waa Fourier ama waa dad laajiya. Laba dhibaato inagu haya: dhibaato mid dhanka dhaqaalaha oo ay waxay naga saaraan waa lacag caddaana oo deedalkoodii ku maalgashanayaan. Dhibta kale waxa weeye waa khatar bulshada ku leeyihiin. Tusaale ahaan, iminka waxay nagu badan waa shilal gaadiidka. Shilal gaadiidku markuu dhaco ee dhakhtar caddaana bukaan lagu yeedho, waxaa laga yaabaa kiiskii isagoo tromada ahaa wax yar u qaban karaya inuu iskaan kuula meeraysto ama waxaana sir investigationist.
taas waxay sababtaa in dadkeenni ay ku leecaan waataan doonayno nagu dhirigelisay anagoo bar kamid ay waalidiin inay intay gurigoodii ka dhaqaaqaan inay dalkooda xuso bartaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Hassan Gavadi ayaa la dardaarmay dhaqaatiirtan oo tiradoodu dhan yihiin 25 dhaqtar oo dhaqaalaha ku baxaya takhasusaadkoodana ay bixisay xukuumadda Soomaaliland waxa aan idiin sheegayaa wadankaaleedii waa kan ka wax soo baranaysaana waa kan kii kale baa jineeba baa ku tihiin kaasaa inuu ku dhowaa tagaysaan waa taa cuntadii laydin leeyahay cunto aydaan garanayn baa la kulmi doontaan afaydaan garanaynin hooleydan dhaqanaydaan garanaynin waa inta ugu sahlan weeye dadaa diintana ku kala duwan tihiin baad u tegi kartaan meelaha qaarkood waxaad u gelaysaa waxaa soo hawla waxaad ogtahay alla maxaa guyo guyo maxaa hawl ku sugaysa buu yidhi yaa ninkii jiray guyo roobkii buu la hadlayaa alla guyo maxaa hawl ku sugaysa waxaa hawl halkeedii ku sugaysaa ogtahay hawsha idin sugaysaa waxa weeyaan ummadiina inaa u shaqaysaa Xamse Xayid Rukland Afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.